أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند حوق حساسية الدولة مرايكن كأو حيرات كسور تيخار كميد أي مضح دا صومالي دا وقوه الرأي دوهاني محمد عبدالله فرماجو إسلام مركاسين شانسانا أو حسوقها يوكا وضي وحا أو نديدنا إن مدى أح إن دورشل لبوبسيو أسيق أو فيرين يدنا قار أحي هسا أحاتي والو دواقي واحد أرمها الدبادة مرايكن كأياكو دواغذي إن أي فولي نيسو حييرات سفر أودين عدال كوغالكا أه واشيطون أياكو سو ركتي مدحدة إيو سياسيين سومالي أه أو لو هايستو ديبودا عدوراشادة وحانا أغوه ريو دوهاني محمد عبدالله فرماجو دنبيلة هاوين ورقد دابا سعوتيكو آنك مرايكن كأي حييرات دا سفر كأي سو بحري سيدي دي فيبراي اللباكو لبي لباتن كاللوغو سو بيغي شن إلا باتن كفيبراي اللباكو لبي لباتن كو أهمالين تيوغو دن بيسي جان غوين تا دورشادة أيا لغو موجيي سيدا واشيطون أي أغو حون تهي دا ها دورشادة غارهان جد ويلكي يوغو دن بيي اي اها شن اي توان كا جنايو إلا شن اي لباتن كفيبراي اللباكو لبي لباتن كا مرايكن كايا شيغي إن سيد دو أولا سعودو شرر كسياسة ديد غار أهان كولان كي غلاه ودا تشيغا قرنكا اي هبين كوهر او سيديد اي طوان كا عيشو اوغو وقتيغا ديري يي دميستير كا دورشا دا دالكا وزارة دارمه ديبا دا مرايكن كايا بوغادي سيحي اللبانة دا لدورتي غلاه شعب كا بالسي وحا اي سلوكتي داها كو يميد كوراستا قار إلا اي هاتان آن لدورن سببنا اي او يهين سياسيين تا اي مدح دا صومالي دا اوغو هرهيو روحاني محمد عبدالله فرماجو يدلاغا قسل فهد ياسين حاج داهر حيرات داني وحا لو عسكدي لابا بقلتوان اي لابا أ سدح أ اي شرعيغا سعودال كا اي جنسية ده سلو دنسيو عقابنا كا سفر كا اه شخصيات كا مسؤول كا اهدبو دعا دورة شوين كا صوماليات واحد ارمها ديبا دا مرايكن كا ايا شيكتاي ان وحي هادا كدن بيا اي سو بانديغي دونان مقعيا دا اي درجوين كا شخصيات كا حيرات دا دالكو غالكا lagu soo ragay si loo ogaado dhawaane maxamed abdullahi farmaajo 5 sano oo arqaladeen umada soomaaliyeed ayuu ku joogay 1 sano iyo dheeri oo sharci darro ah ayuu ku joogay waxa uu diidanaa doorashada inay socoto markasta gadaal ayuu kaga dhiganaa ra'iisul wasaaraha doorashooyinka loo igmaday ee si waday ayuu markasta dhahayay xilka ayaan ka qaaday hasa ahaatee beesha caalamka ayaa digniina kala duwan u dirtay liiska ay soo saarayso Mareykanka lambar 1 waxa ka ah dhawaane farmaajo lambar 2 waxa ka ah Dilaaga Qusla Fahd Yasiin Xaaj Daahir dhinaca kale gudiga siid ee Hirshabeelle ayaa maanta shahaadada musharaxnimo gudoonsiiyay musharaxiinta u tartamaysa lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu wado in barri doorashadooda lagu qabto gudaha magaalada Badweyne musharaxiinta shahaadooyinka qaatay oo gaaray 12 ayaa u tartamaya kuraasta la doonayo in barri la qabto sidoo kale musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallimo oo isaga oo dhaawac ahay kursi xildhibaanimo u doontay Hirshabeelle kadib markii uu maalmo ka hor ku soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho Macallimo ayaa loo xiray kursiga tirsigiisu yahay hobe eber 68 waxaana la tartamayay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Casiis oo ah darawalkiisa isla markaasina qudhiisa ku dhaawacmay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee afhayeenkii lagula beegsaday Muqdisho tani ayaa ka dhigaysa in rajada Macallimo ay tahay 100% waxaana beesha kursiga iska leh iyo Hirshabeelle ay isku raaceen in loo soo saaro maadaama isaga oo musharax ah ay kooxda Al-Shabaab qarax culus kula beegsadeen magaalada caasimadda Muqdisho musharaxiinta kale ee kuraasta loo xiray waxaa ka mid ahay Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene iyo Cismaan Daalo oo lagu wado in dib loogu doorto golaha shacabka geesta kale gudiga doorashada Hirshabeelle ayaa soo saaray doorashada qaybtii labaad kuraasta deegaan doorashada ay tahay magaalada Baladweyne beesha ugu tirada badan magaalada Baladweyne ayaa iminka 8 doodii kursi la soo saaray waxaana ka mid ahay Goodax Barre iyo taliyihii hore ee Nabasugid Sanbuloolshe ayaa ka mid ahay ama la filayaa in ay u tartamaan doorashada maadaama ay mucaarad xooggan ku ahaayeen dhawaane farmaajo iyo Hirshabeelle fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasiya u ruka Al-Shabaab oo qorsheynaysa in ay la wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir isla markaasina awooddooda ay ku soo bandhigaan in aysan dowladda federaalka Soomaaliya awood ku lahayn magaalada Muqdisho waxa ayna doonayaan in ay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho gabi ahaanba qabsadaan warar aan ka helayno ila sirdoon iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa xaqiijinaya cabsi laga qabo
in ururka al-shabaab ay isku dayaan inay qabsadaan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ama ilaa 3 degmo weerarkan oo la qorsheeyay inuu dhici karo 5ta bisha Maarso oo ama maalmaha soo socda ayaa waxa lagu waramay in al-shabaab ay doonayaan inay ku beegsadaan 3da degmo ee kala ah Yaqshid Heliwa iyo Dayniile qayb ka mid ah degmooyinkani ayaa hore u ahaa meelo amnigooda xun yahay ayada oo ay al-shabaab ku xoogan yihiin xilliyada habeenkii ah oo lagu arko qaar ka mid ah dagaalyahanada ururka al-shabaab inkasta oo al-shabaab aysan inta qabsadaan ku nagaadi karin degmo ka mid ah magaalada Muqdisho haddana qorshahooda ayaa ah inay haystaan muddo saacado ah si ay ugu noqoto guul maskaxeed oo uguna ceebaystaan dawladda fadhiidka ah ee filla Soomaaliya ku jirta todobaadyadii la soo dhaafay iyo bilowgii todobaadkaani waxa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu beegsaday xarumaha degmooyinka Kaxda Hodan Boondheere iyo xarumaha ciidan oo ku kala yaala degmooyinka Dayniile iyo Yaqshid waxaasa ugu qasaara badanaa weerarkii todobaadkii hore lagu qaaday xarunta degmada Kaxda oo ay al-shabaab la wareegeen kana kaxaysteen laba gaari oo ciidamada booliiska ah oo halkaasi yaalay qasaare xoogan ayaa halkaasina ka dhashay geesta kale waxa maalmahaani soo kordhay dilalka iyo qaraaxyada ay Muqdisho ka geysanayaan kooxda al-shabaab laguna bartilmaameysanayo xubnaha dawladda federaalka iyo cid kasta oo la shaqeysa tan iyo markii ay si rasmi ah guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu bilaawdeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka waxaa kordhay weerarada tooska ah ee kooxda al-shabaab ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka weerarada ay al-shabaab ku beegsanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saldhigyada ciidan ayaa muujinaya habacsanaanta dhinaca amniga ah iyo in hay'adihii amniga ay ku dhex milmeen arrimaha doorashooyinka taasoo kooxda shabaab u sahlaysa inay beegsadaan xarumaha ay bartilmaameedkoodu yahay si kastaba ha ahaatee dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dilaaga qosla iyo qof kasta oo la shaqeeya filla Soomaaliya arrintooda waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay kuraasta u boobin lahaayeen qof kasta oo ka soo horjeeda in ay dilaan amaba ay xabsiga dhigaan ururka al-shabaab hooshooda ayay u daayeen dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal fiido oo warka soo saaray doorashooyinka dalka ayaa dalbaday in la dadajiyo doorashada golaha shacabka oo inta badan la qabtay doorashadooda afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in doorashada dalka ay marayso meel gabagaba ah waxa uuna dalbaday in la dadajiyo kuraasta dhiman si loo xoojiyo dhammaystirka tirada golaha shacabka ee 275-ta Axmed Safiina oo sidoo kale sheegay in lasoo gabagabeeyey kuraasta deegaan doorashada tahay dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu yiri waxa inoo dhiman kuraasta garbahaare oo ah 16 kursi 11ka gaalkacyo yaala oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug 16ka boosaaso yaala baydhabo 19 kursi ku harsan yihiin Koonfur Galbeed waxa iyana socota doorashada Garoowe Kismaayo Jowhar iyo Baladweyne doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in la soo gabagabeeyo 25ka bisha hase yeeshee golaha wada tashiga qaranka ayaa u kordhiyay 18 maalmood oo ku siman 25ka Maarso ee bisha soo socota dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo farin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Yureyn wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dagaalka ka socda ee Yureyn ugu baaqday inay la soo xiriiraan safaaradaha Soomaaliya ee Biljamka iyo Jarmalka dawladda federaalka Soomaaliya iyada oo ka duuleyso xaaladda ammaan ee dalkaasi Yureyn oo si xawli ah isu beddeshay waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ardaydu in ay la soo xiriiraan safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loo soo daad gureeyo ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda dalkaasi ayaa aad u cakiran isla markaasina caasimadda ayaa duqeyn xooggan loo geystay madaxweynaha Ruushka ayaa imanka sheegay in uu diyaar u yahay in uu la hadlo madaxweynaha dalkaasi Ukraine isla markaasina si xaaladda loo qaboojiyo hase ahaatee khasaarihii ugu badnaa ayaa halkaasi ka dhacay waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa lagu yiri warbixinadii ugu dambeeyay duqeyn cir iyo dhul iyo badda ah ayuu ku wadaa madaxweyne Putin dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.